جودي ده كوميشن كدورة شوين كالسومالي لان او بريهان باكو هولانا ديوان جلين تاعود بحياش السومالي لان اي كاسو عطا قبل كالسناج تاسي او تضباد كيو هو ريها تاسو قبا قبا اسمي يدوا اي شغاليه يا قاديد كي قادي سناديق دي ديبقو صولابتين مقالة دا عير قابو مركا لغا يما دو ديق موين ترسانو ديوان جلين تاعود بحياشو كاسي سعون دون تو سعيد عالي موسى فاين كوميشن كدورة شوين كالسومالي لان يا عبد القادر ايمان ورسامي قدوميها كوميشن كدورة شوين كالسومالي Soomaaliland ayaa ka warbixiyay qaabka ay diiwaangelintu uga sii socon doonto goobaha haray sidaad la socotaan xalayto waxaa soo dhamaaday toddobaadii cisho ee dhulka miyiga iyo degmooyinka ka baxsan caasimadda magaalada Ciirgaabo waxaa soo noqday goobahi dhamaantood si nabad ah ayayna ku soo noqdeen waxaa wali socota oo ayan hawshaasi ka dhamaayn magaalada Ciirgaabo oo 10 goobood ee ay lahayd ay wali socdaan toddobaadka hore marka uu dhamaaday waxaa inoo soo galeysa koob iyo 20 maalmood oo hawshu sidii qaybtii kale ee deegaanada iyo tuulooyinka iyo degmooyinka ba ay ka shaqeynayaan waxa komishanka doorashooyinka qaranku aad ugu faraxsan yahay in ay toddobaadkii hore si nabad ah oo xasilooni ah ay inoo ku soo dhamaatay waxaanu dadweynaha u sheegaynaa gobolka Sanaag oo ahaa gobolka ugu baaxad weyn wadanka Soomaaliland in diiwaangelinta qaybtiisii hore oo toddobaadkii cishe hore dhamaadeen waxaanay ahayd aan 206 koobood si nabad gelya ayaa xalay 12kii habeenimo ku soo wada xaroodeen toddobaadka hore dhamaaday degmooyinka ka baxsan Ciirgaabo oo ah Garada Xeelafweyn ee Dhahar iyo Baramba waxay ka socon doontaa dheerigi oo ah hal sanduuq oo wareegi doona kaasoo soo koobi doona ama soo diiwaangelin doona inta ka hadhay dadkii sidoo kale waxayna halkaas ka hadlay masuuliyiinta komishanka doorashooyinka ugu jira asxaabta qaranka Soomaaliland waxa maanta inoo hadhay 12 cisho oo degmooyinka sanduuq ku harayo sanduuqaas oo wareegi doona chance ay ku helayaan dadkii maxaan ku raahday 7 casho ay suurtoobay weydiinay imaadaan waxaan ugu baaqaynaa sidii hareba loo yiri inay ka faa'iideystaan 12 casho waxa la doonayaa inaad diiwaan gelisaan oo aad fursada maanta ka faa'iideystaan oo aad kula tartantaan gobolladii ay diiwaan gelintu ka soo dhacday marka qof kasta oo ku jira buur iyo banaan iyo badba waxaanu doonaynaa in farinta in la gaarsiiyo oo ay gaadho farinta inuu qaato kaarka codbixinta maartii si uu mustaqbalka oo noqdo qof wax doorta si kastaba ha ahaatee diiwaan gelinta codbixiyasha Soomaaliland ayaa muddo 20 cisho ka sii socon doonta goobaha kala duwan ee gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Axmed